مشرح نمعان عبدي أبيو يسوقه روها مشرح بتاعن دورشدة قلها الدجان كعس مدى أرجيسة يا بنت السر رسمي وشيء جينو كتنا سليان كيس مشرح نمو إسلام مركز سنوات سليم مشرح عبدي كريم حسن الظاهرة أقولن كأو كتنا سليا يا وح جوب شوكا ها قار كم ذا عقاشة وحكرت كسياسيين تا لبدا مشرح يجو سكتنا سليا وقرن كلن كسيو حكا لي مشرح تنا سليا يا قار كم ذا وحكرت كسياسيين تكسو قيب كلي كلن كسي waxaan doonayaa in maanta aan ka sheego in aan tanaasulay tanaasulada ka bixiyay halkayga murashaxnimo doorka maanta anigu tanaasulay walaalkay Cabdikariin Xasan Cabdi iyo tolka waxaana tanaasuladeeda qayb weyn ka ahaa adeerkii Rashiid Cabdiqaadir Kaarshe Faarax Rashido adeer ducadaadii waan qaatay titolkana waan qaatay in Nimcaan Cabdi Abigeed gaaban iyo geed dheer anna midig baa jiidanay ragna bidix baa jiidanay tii Allah in qotiyo tayri inuu tolka gaashaa buureed u tanaasilo isaguna duco ka qaato wixii gaashaa buur isku ogeeyda ragay gacantooda ku burburaysay inaanan noqon ee gaashaa buur waxay isku ogeeyda in lagala weynaatay wax shuruudaha oo adduunaha ku xiran ragba suuqa maatana kale adduun baa la doonayaa ma jirto marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oo ku amaanaya runtii tanaasulka uu sameeyay ee iskii isaga ka yimi isagoo runtii aan ogaa wax ogaal u ahaa maanta waxa weey duruufta jirta awgeed in xisbiga uu tagaabo oo sharax lahaa isagoo shuruudahaana buuxiyay maantana loo baahi weyn ba loo qabay qof shuruuda buuxinay waxaan mahad gaar ah u sii naqayaa inanka in Cabdi Aabi kolaadu gartay wixii tolka ku maqaalufa yeelanayo aad iyo aad baan ugu mahadnaqay aad iyo aad baan ugu mahadnaqay mahadnaqaagu waxaan u dhaqaynaa inaan ka yiri tolkay baan u tanaasilayo aan la mid noqdo duco ka doonaya waa mahadsanyahay horta oo waana mahadsanyahay qiimana way u leeday ducana way u leeday waa loo ducaynayaa leeyahay halkan oo kale marka la isugu yimaadna nimba ducu ka qaataa nina ilumbu ka raacda ilaahay waxaan baryayaa kii ducada ilaahay uu aqbalay inuu ilaahay kaa dhigo waxaan leeyahay inteenan suurtini kolka hore u geeda boora allah isumayo ilaahay talabaro tiisan ee loo ayo allah inuu tuso inanka tanaasulay ee tolki uga tanaasulay waxa weeyaan oo leenahay mid ka khayr badan baa leenaysa tii musharaxnimaduna qofku dee inuu horta hamoodo waa waajib moogti haddii dee hamoodo la yaabo mayna laakiin soo waxaan leenahay liisaska dambe uu bilow ogaaday tayada lafteedana dee qofku waa bilaabni leenahay sidoo kale waxaa jaguna madashaasi ka hadlay musharaxa golaha deegaanka Cabdi Kariin Xasan Daahir iyo Maxamed Khadir Daahir oo isaguna musharax u taagan doorashada golaha wakiilada waxaana yiraahdeen wadi tahay oo ay tahay xilligii u dambeeyay inuu hadalku u dambeeyay inuu lahayn ee rumayn lahayn baa walaalkay nala qaatay inaan hadii lahayn hawshaasi hadii uu dhinac kaga jiray uu noo dayo sharaf aad u weyn bay noo tahay waa kam mahad celinina gaar ahaan tii baan uga mahad celinina guud ahaan gaashaan buur runtii dareen ka qabtay arrinka oo jecleyd in waxaasi dhamaado oo maanta badankeedii halkan fadhido iyadana waanu mahad celinayna hawshaasi ka dhamaatay oo maanta aanay ahayn imika u dambeysay aynu ka shaqaynaynay runtii Cabdi Kariin ayaanu aada uga wada hadlaynay musharaxa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa Cabdi Kariin si walaaltinimo male oo waxa weeyaan ehelnimo male ayuu arrintaa u soo dhaweeyey Nimcaan oo aada iyo aada isaga ugu mahadcelinayna siduu isaguna arrintaa u goostay ee uu go'aankiisa isaga uga soo baxday ay u tahayna runtii isagana waan aad baan ugu mafsan moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wajigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai
موبايلو تلاجدو قسالدو تابلتس لمانتو دا شركه دا سامسونج ذهب يا دلحيس وتلدا دمله هيا كوغو جيرته هديدها يا سيدو كلي اكونتس ذهب شيلا او لاغي كوغو جيرته هدبا سي ادغو من نقطه غولايستياشا فولن سي جوقتا او استعمال اديغيرا سومتل سيدا كو هادلكا انترنتكا يا اديغا عصرغا اي ذهب markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ku codeeyaan bil kastana todobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel u soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee ugu gudbi doona wareega labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna gali telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adiga oo u diraya lambarka 5000 waxaana ugu diri kartaa si lacag la'aan ah ama bilaash wixii faafaynintaas dheer naga la soo xidheen lambarka gaaban ee 333